madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seeliici oo ay weheliyaan wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, safiirka Soomaaliland u fadhiya Itoobiya Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Cilmi Aadan, xogayaha gaarka ah ee madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki, ahna guddoomiyaha guddiga sare ee xalinta khilaafaadka Koonfurta Suudaan iyo chief of staffka guddigaasi. Safiirka Soomaaliland ee Ethiopia Maxamuud Jaamac Aadan Galaal oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliland iyo South Africa ba ay yihiin laba wadan oo khabiir ku ah dhinaca nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka, marka haddii labada khibradood la isla kaashadana ay wax weyn ka tari doonto nabadeynta Koonfurta Suudaan, Soomaalilandna ay diyaar u tahay in ay khibradeeda la wadaagto. Wasiirka arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa sheegay in Soomaaliland buuxisay shuruudihii lagu aqoonsan lahaa dowlad, isagoo oo xasuusiyey madaxweynihii hore ee Koonfurta Suudaan markii uu madaxweynaha ka ahaa in uu ka garaabay qadiyadda ictiraafka Soomaaliland, iminkana looga fadhiyo sidii dib loogu soo noolayn lahaa xiriirka labada dal. Madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seeliici ayaa uga waramay heerarkii kala duwanaa ee soo martay Soomaaliland iyo horumarka ay ku tallaabsatay, iyadoona beesha caalamka ka helin gacanta ay uga baahnayd inay ka geysato, isagoo sidoo kale ku dheeraaday kaalinta hormuudnimo ee waxa kale oo xusay kaalinta hormuudnimo ee Koonfur Afrika ay kaga jirto qaaradda Afrika, loona baahan yahay in ay gacan ka geysato sidii loo aqoonsan lahaa Soomaaliland. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa ku ammaanay Soomaaliland sida ay meel aad ugu hooseysa uga soo bilowday nidaamka dowladnimo, soona gaadhsiisay heerka ay maanta taagan tahay ay ku noolaanayso dimuqraadiyadda, nabadda iyo xasiloonida. Geesta kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland la kulmay madaxweynihii hore ee Suudaan Saadiq Al-Amin.